Isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa fulinaya qaliin dadka faruuran ee yar yar iyo waaweynba. Qaliinkan ayaa ah mid lacag la'aan ah oo isbitaalka bulshada tabarta yar ugu faa'iideynayo. Walaalaha qaliinka faruuran iyo qaliinka dhabxanaga dilaacsan ayaa bilowday 2 bishan, waxaana socon doona ilaa 10 bisha Janaayo, waxaana taabigelinaya si lacag la'aan hay'adda khayriga ah ee Kalkaal Hospital. Qaar ka mid ah ehelada caruurta faruuryaha jeexan ee lagu fulinayo qaliinkan ayaa sheegay in si aad ugu faraxsan yihiin howlaha lacag la'aanta ee loo fulinayo caruurtooda, isla markaana markii hore ay ku qabeen dhibaato kaga timaada dadka qaar oo ku caaya faruuryahooda oo jeexan, iyo halka qaarkood lagu sameeyo faquuq iyo wax la mid ah. Marka hore qaliinka intaa lagu sameeyey, faruurtaana lagu sameeyey marka hore, hadda usoo horaysatay, haddana qaybta gudaha loo sameeyey. Wallaahi hadda iyo marka hore hadda maasha Allah yahay. Marka hore wuxuu ahaa qof faruuran oo tusaale faruurta ka jeexan, qadar Alla waa uun u dhashtay. Marka waxaan soo tagelisay in dib loogu habeeyo faruurtiisa hay'adda Kalkaal Foundation. Waa 2008 Kalkacyo dhagacadda hospital. Haddana waxaan joognaa hospital Kalkaal oo qaliin loogu sameynayo Caasho Faisal. Waxaan ka keennay magaalada Cadaado, gobolka Galgaduud, halkaasoon maqalnay in dhakhtarka qaliin bilaash lagu sameynayo hospitalka Kalkaal hospital. Qaliinkii hore ma saxna, gabadha faruurteedu waxaa ku jira qalooca ku jira, sankuna waa duleela. Marka qaliinka waxaan rabnaa faruurta korona in la hagaajiyo oo la toosiyo, dhabxanagana loo sameeyo. Dr. Abduqaadir Faarax Maxamed Xaaji oo ah aasaasaha Kalkaal Hospital Foundation oo shabeela kula hadla isbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in dadkani loo sameynayo qaliinada ay isugu jiraan dad ka kala yimid gobollada dalka gebi ahaantiisa iyo magaalada Muqdisho, isla markaana ay isugu jiraan caruur iyo dad waaweynba. Marka caalamiyan waa wax ku dhasha qofka marku dhaalna ku dhasha, inta badan waxaan la ogaan karaa soo urku ku jira xilli hore temiska oo maxay leedahay 9-aad iyo 6-aad, iyo marka la ogaado kabacdi waxaa la siiyaa maxay leedahay wax loo sameyn karo. Waxaa kamid ah qalimo lagu repair gareeyo qofka muuqaalkiisa, waayo moos inta badan bulshada waxaa waaye dadku wuxuu kala kulmaa waxa la yidhaahdo stigmia, kaasoo ama muuqaal magaciisa muuqaalkiisa oo fulfulxuma ah, iyo dadku maa kale u yeero. Culayska ugu badan oo ku dhaca dadka ku dhaca cleft palate-ka ku dhasha waxay la kulmaan inta badan xagga caafimaadka. Marka la yidhaahdo cunuga ma nuugi karo naaska hooyada breastfeeding-ka, waxaa laga yaabaa cunuga anemi inuu noqdo. Marka masaasada waxaa jirta lagu talagalay, inkastoo Soomaaliya baraarug badan uusan jirin oo dheer oo carab dheer leh, masaasadaasa marka caanahooda lasoo lisaa loogu shubaa, kadib cunuga lagu nuujiyaa. Da-da waxaa fiican qaliima in loo sameeyo 8 bilood wixii ka yar in loo sameeyo, waayo hadduu intaa ka weynaado waxaa dhibaato waxa ku dhici doonto waxa la yidhaahdo waayo speed therapy u baahnaan doona. Hadalkii ma kari karo inta badan, waayo qaybtii furneed iyo wax dhan loo sameeyo, dan xilli hore loo sameeyo ku fiican inta badan. Inta badan waxaan u sameynay oo istaalka kulli taqriiban waxaan soo bilaabnay 2018-kii, waxaa ka faa'iideystay taqriiban ilaa 1,000 qofood ku dhawaad qalimada. Waxaan soo wadnay ilaa 2018-kii ilaa maanta oo kambeynkii u dambeeya aan wadno, oo ilaa aan siwadi doono insha allah. Waxaa ka faa'iiday dadka waaweyn, qofka weyn wuxuu jaanis u helaa in muuqaalkiisa dib u soo laabto, inkastoo ku qurxooneed xilli hore in loo sameeyo. Waxyaalaha xasuusan waxaa ka mid ah maamo la yidhaaho maamo Karuur ayaa waxaan u sameynay qalimada 6-5 sano kabacdi in qaliinkeedii iyo muuqaalkeedii iyo physical experience-keedii inay dib u hesho, inkastoo finaal seegeeda xilli hore inay hesho muuqaalkaas. Marka dabcan laakiin ma dhicin facility caafimaad waddanka aad u liita, waqti badan oo masalan burbur soo dhacay. Marka laakiin maanta waxaa qof kasta oo Soomaali ah ka fikiri ma ilmahaaga intay ku sameyn lahayd isbitaal Kalkaal waa centerka oo qaybtan furuuranka dhabxaniga, qof kastana wuxuu xaq u yeelanaa isagoona wax lacag laga qaadin, ha noqoto daawo iyo qaliin dhammaan inta badanba. Kalkaal Hospital Foundation ayaa horey dhowr mar u sameeyay qaliimo lacag la'aan ah oo loo sameeyay dadka faruuran, waxa uuna isbitaalka Kalkaal u taagan yahay caawinta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa tabarta yar. Cabdi Axel Gule, Shabeelle TV.